madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa xariga ka jaray warshad soo saarta milixda deegaanka lagcase ee koonfurta magaalada jabuuti. axmed cabdikariin ayaa warkaas jabuuti ka soo diray. madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele ayaa maanta xariga ka jaray warshad milixda sifeysa. warshaddaasi oo laga furay deegaanka lagcasal ee koonfurta waddanka jabuuti. mashruucan oo madaxweyne geele maanta xariga ka jaray ayaa ah warshad soo saarta milixda. sidoo kale waxay warshaddaasu soo saaraysaa saabuunaha iyo waxyaabaha la isku qurxiyo sida kareemka oo kale. waxaana sidoo kale furitaanka mashruucaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda waddanka jabuuti. mashruucaas furitaankiisii ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin shirkadda fulisay dhismahaasi iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka jabuuti Ilyas Muuse Dawaale. madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geele ayaa ka hadlay furitaankii mashruucaasi. waxauna sheegay in mashruucani uu yahay mid aada muhiim u ah, sidoo kalena uu ka qayb qaadan doono yareynta amal la-aanta waddanka. aan furayno warshaddii ugu horreysay ee bromir de sodiumka oo warshadaha adduunka lagu isticmaalo, loogu isticmaalo sifooyin badan ilaa telefoonada samayntooda. marka waxa weeyaan mashruuc afrikana ku cusub, gobolkeennana ku cusub, dalkeennana ku cusub, oo abuuraya dhaqaale, abuuraya hawlo shaqo, abuuraya dakhli soo gala xukuumadda iyo miisaaniyadda dowladda. ummaddeennana uu ah wax soo biiray, nicmad soo biirtay. qaybtiisii ugu horreeyay un weeyaan, qaybta labaadna imika la galayaa maantaan dhigaynaa dhagaxaysa. waxaasina wuxuu ka imanayaa in laga faa'iidaysto waxa dalkeenna jira ee ilaahay uu ku mannaystay, sida loogu camal falayana ama sida looga faa'iidaysanayana waxay ku xidhan tahay sida aan annagu u ambaqaadno, maxaanku yidhaahdaayey, aan u soo jiidanno maalgashi cusub. mashaariic kala duwan oo ay fulisay dowladda waddanka jabuuti oo ay ugu dambeysay mashruucan maanta xariga laga jaray ayaa la filayaa inuu ka qayb qaato yareynta shaqo la-aanta. axmed cabdikariin maxamed, universal tv, jabuuti. shirkii golaha wasiirada ee somalilan oo shirgudoominaya madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ay ku yeesheen magaalada hargeysa ayaa waxaa lagu ansixiyay xeerar aada u muhiim u ah. cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ayaa warkan ka soo diray hargeysa. shirkii golaha wasiirada somalilan kalfadhigiisii kontonaad oo uu shirgudoominayay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici ayaa fadhigani waxa ay maanta golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen laba xeer oo kale ah: qabyo qoraalka xeerka liisamada ganacsiga iyo weliba qabyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. codinta labadani xeeradood iyo weliba falanqayn kadib ayaa waxaa natiijadii ku dhawaaqay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi, waxaanay codayntu u dhacday sidan: xeerka liisamada ganacsiga ee kala xadeynaya liisamada dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee muddoba golaha yaalay sida ay soo jeedsay guddiga fulinteena u saaray, wasiiradan u saaray, inta oo gool gacanta u taagto 52 oo ogolaaday, kaasoo hirgalay hay-adda caymiska qaranka, dhismaha hay-adda qaranka oo isaguna muddo golaha yaalay malaha dhowr bilood buu wareegayay ilaa maantay la bilaabay. si walba waa loo soo rogay. todobadii aanu ka yeelnay maanta conclusionka aynu soo gaadhay in sidaa uu yahay lagu ansixiyo inta oo gora gacantaa taagta isagana dhammaan waa la suraxsan yahay, waa mahadsan tihiin cidi kama amsiman filayaa. labadaa xeer saasay ku baxeen.
intaasi kadibna afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac warbaahinta la hadlay ayaa faafayay xeerarkan iyo qodobada ay maanta ansixiyeen golaha wasiiradu fadhigii kotonaad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoomiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku xigeenka dalka mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa waxay golaha wasiiradu maanta ku ansixiyeen laba xeer labada xeer oo kala ah qabiyo qoraalka xeerka liisamada ganacsi iyo qabiyo qoraalka xeerka aasaaska hay'adda caymiska qaranka sidoo kale waxaa golaha la hor keenay qabiyo qoraalka xeerka shaqaalaha dawladda xeerkaas oo ay soo diyaarisay hay'adda shaqaalaha dawladdu isla markaasna waxaa golaha faahfaahin ka siiyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha mudane Farxaan Aadan Haybe oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shaqaalaha dawladda sidoo kale waxaa golaha loo qaybiyay nuqullada siyaasadda qaran ee maalgashiga ugu dambeyntiina waxay golaha wasiiradu guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinka u dambeeyay yaalay golaha isla markaana ay dood kooban ka yeesheen iyadoo guddidaasina ay soo dirsi doonto xeerka baananka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu dambeyntiina waxaa golaha wasiiradu ay guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey golaha horyaalay si daraasad dheer loogu sameeyo cabdirashiid cabdiwahaab xuseen universal tv hargeysa maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa waxay laashay dacwadii ay gudbiyeen madasha wadatashiga iyo toosinta Soomaaliland ayna ka gudbiyeen golaha guurtida Soomaaliland sida warkan uu ku soo diray Nuur Culujoog madda sare ee Soomaaliland ayaa laashay dacwad ay u soo gudbiyeen madasha wadatashiga iyo toosinta Soomaaliland oo soo gudbisay dacwad ka dhanaa golaha guurtida oo ku aadan muddo kordhintii dhowaan ay u samaysay golaha wakiilada Xasan Guure Jaamac oo ka mid ah odayaasha siyaasiyiinta ee ku bahoobay madasha ayaa sheegay in dacwadda ay wadaan darteed ay beddelayaan magacoodii hore hase ahaatee ay dacwaddu u sii socon doonto. Ogyahay miidiyaha hore oo gashay dacwad baanu ka soo gudbinay golaha guurtida iyo go'aamadooda. Annagoo arkaynay jiritaanka guurtidu uu 25 sannadood imi ku fadhiyey inuu yahay marka tan loogu darayna 25 sannadood ay noqonayso. waxaanu arkayna in aan istoorka meel laba kaga qorayn muddada intaa lagi la fadhiya xeer kasta oo la sameeyay sida waxa asal ah distuurka distuurkuna uu xadiday inta uu goluhu fadhiyay distuurka xadiday waxa la wixii intaa ka duwan waxaanu aragnay isla daratay maxkamaddii way naga qabatay markii hore qaraarkay soo saartay waxa noqotay ay dacwadeedu ku burisay magaca madasha la yiraahdo haddii meeriga madashu uu naga qaadayo xaqii aanu lahayn inaanu ka cabanno distuurka cabasha distuurkaas soo gudbinno hadduu taa naga qaaday halkaasaanu dhignay magacii madasha waxaanu dib ugu celinaynaa maxkamadda distuuriga annagoo muwaadiniin reer Soomaaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda distuuriga u gudbiyaan distuurku sax ma tahay in hay'ad ka mid ah hay'adaha distuurka ee uu muddada si u qabtay inay ku celceshato ay ku celceshato ay ku celceshato xaq ma u leedahay mise uma haddii aad wadaa wadaa xasan guuray xisbiyadii baa dacwada gudbin waayay idinku haddii leedahay madashina socon maysan shacabka maxaa uga duwantihiin shacabiga waxaan uga duwanay waana xil saar waxaan u aragnay in xaq tahay uu leeyahay qofka muwaadinka inuu cabashada uu leeyahay u gudbiyo hay'adaha leh oo maxkamadda sare ah oo maxkamadda distuuriga ayaan u dacwoonayna imika dacwadan awadeed magac kale waxaan anagu muwaadiniin oo sunnay laakiin madashii ka guuri mayno kala guuri mayno hor looga banaa guuri wax sharciyo iga dhiman garan maayo wax sharciyo kaadi wax sharciyo kaadi wax sharciyo iga dhiman anuu garan maayo haddii aad ugu haysay keen mid baan ku darayaa inta dood baa jirta maxkamaddu waxay tidhi halkeeda laakiin anuu waxaan qabayna sharci ahay halkaas aan ku taagan tahay in magac la baxayna idu idin maayo garyaqaan guuleed axmed jaamac dafac oo u doodaya odayaasha madasha ee dacwadda wata ayaa sheegay inay sii wadayaan dacwadooda ka dhanka ah golaha guurtida Soomaaliland hase ahaatee waxa uu sheegay in maxkamaddu ay diiday magaca madasha wadatashiga oo ah magac aan sharciyeysnayn dacwaddii ay madashu gudbisay ay ku sheegtay in go'aanka guurtidu aanu ahayn sharciyo sharci darey oo qeyb dastuuri yahay go'aan lagama soo saarin lama diidin waxa kaliya la yidhi waxa weeye erayga madasha ay isticmaasheen ayaanaan urur u aqoonsanayn oo aydan ku dacwi karin taa macnaheedu waxa weeye dacwaddii isma taageyso iyadoo muwaadiniina sida xeerka nidaamka garsoorka ku qoran oo ay awoodda suuriya u leeyihiin baa dacwaddii loo gudbinayaa marka dacwaddii iyo doodii way soconaysaa inta nuxurka iyo cabashada iyo doodda dastuuriga ah
lawado laga go'aan gaariyo meel laga gaari wadayaasha siyaasiinta ee ku boobay madasha ayaa hore u bedelay magacoodii ahaa golaha wada tashiga iyo toosinta kaasoo ay sheegeen in tuhun badan laga muujiyay sida saay qabaan sharciye qaanadu madasha wada tashiga ayaan ahayn madal meel la ka soo galeysa sharciiga Soomaaliland Nuruddin Cali Joog Universal TV Hargeysa guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku saabsan xaaladda doorashooyinka dalka waxay la qaateen qaar ka mid ah xubnaha asxaabta siyaasadda dalka Soomaaliya Umar Maxamed Soomaan ayaa warkan ka soo diray Muqdisho ayaa waxa uu daaranaa isxog wareysi ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo sanadka 2020 ilaa 2020 la filayo in ay ka qabsoomaan gudaha Soomaaliya xubnaha uu kulankan u dhaxeeyay waxay ahaayeen guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka iyo qaar ka mid ah xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee sida ku meel gaarka ah uga diiwaan gashan guddiga doorashooyinka muddada uu kulankan soconayay waxaa lagu soo bandhigay qorshayaal dhameystiran oo ku saabsan howlaha laga qabtay arrimaha doorashooyinka soo socda kuwa harsan iyo ajendayaasha la doonayo in ay wajahaan qabashada doorashooyinka nidaamka asxaabta badan markii kulankan uu soo ilaaday waxaan la kulmay gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka Xaliima Ismaaciil Ibrahim waxaana ay telefishinka Universal uga warantay muhiimadda kulankii maanta uu daaranaa waxaan ka wada hadalnay habka aan u diyaarinay farsamo ahaan doorashada waxaan kale oo ka wada hadalnay oo ka dhaadacsiinay in hadalhaynta tirada badan oo dhahda doorasho ma dhici karto maxaa yeelay hal sano kaliya ka haray shaqadii lama qabanin haddii cidii shaqada qabanaysay aad dhigi karta lama qaban kara ama waa la qaban kara farsamo ahaan shan sano haddii ku jirnaa waxaan ka soo shaqeynaynaa sidii doorasho u dhici lahayd wax kasta oo looga baahan yahay doorasho laakiin waxa doorasho si ay ku dhacdo waxa loo baahan yahay farsamadii aan wada diyaarinay anaga oo wax ka dhiman aysan jirin waxa kale oo loo baahan yahay sharci doorasho oo hadda baarlamaanka uu horyaalo ay tahay in bishan aakhirkeeda uu sharciga soo baxo si doorashadii waqtiga loogu talagalay ay ku dhacdo sidoo kale gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka waxa ay rajo wanaagsan ay ka muujisay in dalka ay doorasho ka qabsoomi doonto maadaama ay soo baxayeen warar sheegaya in la qabo walaac ku aadan in dalka aysan doorasho qof iyo cod ka qabsoomi karin waxa ummada Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa guddi ahaan farsamo ahaan inuu diyaar yahay oo doorasho ay dhici karto baarlamaanka aan ka sugan baarlamaanka in wax sharci ah loo geeyo oo xukuumadu ansixisay sharcigaas markii baarlamaanka loo geeyay waxay u saareen guddi ad hoc ah guddigiina uu ka soo shaqeeyay oo nala kulmay waxaan tusinay waxyaabo badan oo sharcigaasi ka qaldan oo ku jira oo aanan ku shaqeyn karin farsamo ahaan oo aan ahayn sharcigii hore loo gudbiyay way isku noqdeen guddigii wax badan ay ka soo saareen oo ay ka soo reebeen ay arkeen waxna wali waa ku jiraan oo ay u baahan tahay haddana mar kale inaan iska aragno siday suuragal u tahay in oo loo baahdo sharciga hadda la keenin asagana daraasada aan ku sameeynay waxaan ka sugeynaa baarlamaanka waana iska arki doonaa si farsamo ahaan wixii noo socon kara iyo sidaysa noo socon karin haddii la yiraahdo kulankan waxa uu qayb ka noqonaya kulamo maalmihii ugu dambeeyay dhexmarayay guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xubnaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka waxana inta badan kulamadaas ay ahaayeen kuwa wajahayay arrimaha doorashooyinka soo socda Umar Maxamed Soomane Universal TV Muqdisho odayaasha dhaqanka ee meel ka mid ah beelaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay cambaarayaan shakhsiyaad ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan hoggaan dhaqameed guud oo ay yeelanayaan beelahaasi deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warkan ka soo diray Jigjiga ayay ahayd markii ay qaybaha kala gedisan ee mid ka mid ah beelaha deegaanka Soomaalida ay qabsadeen shir ay ku iclaaminayeen caleemasaarka ugu haaska guud ay yeelanayaan beelaha hawiye ee deegaan dalkan Itoobiya iyadoo kulankaasi ay xigtay in qaar ka mid ah odayaal isla beeshaasi ka soo jeeda ay shir jaraa'id ay qabteen ku qaadaceen samaysanka hoggaanka dhaqamiga ah ee ay beelahan samaysanayaan hadaba waxa maanta xafiiska TV-ga Universal Lantis ee magaalada Jigjiga ku soo booqday ugaasiyo nabadoono suldaamo ka soo jeeda
kamida beelaha hawiye ee dalka Itoobiya jooga kuwaas oo u jawaabay hadal ka soo yeeray dad ay ku tilmaameen inay wiiqayaan midnimada beelahan hawiye ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay Ugaas Axmed Ugaas Umar maanta oo ay tahay 12ka December waxa aan halkan ku qabaneynaa shir jaraa'id kaasoo aan uga hadlayna qaab socodka ama waxa ay tahay martay hawlaha muddo badan ba soo socday sida la wada ogyahay ama aan in badan ba maxay tahay ka baahinay idaacadaha beelaha hawe iyo salaadiintooda waxa ay tahay kulamo badan iyo wada tashiyo badan bay soo galeen si loo abuuro waxa ay tahay gola dhaqan oo ay leeyihiin beelaha hawe kuna midaysan yihiin sidaan hore ba u sheegnay beeluhu waxay lahaayeen ugaasiya oo beel walba u gaar ah in marka goola midaysan oo ay beelahaasi ku midaysan yihiin oo ay ku dhan yihiin dalad guudna leh in maxay ahayd loo sameeyo ayuu ahaa maxay ahayd ballanku waxaa dhacday ballanki sidaa ahaa iyo muddadaas lahayd waxaa dhacday marka in maalin dhaweeyto koox intay subaxeen ay meediyo tageen maxay ahayd maartay ay ka jeediyeen waxaan maxay ahayd munaasabna u ahayn maxay ahayd maartii geedi socodkii iyo maxay ahayd qaabkii hawluhu u socdeen caqabad ku ah waxa soo baxday marka koox dhahaysa dadkaasi maxay ahayd salaadiin ama ahayn hawiyeen ama matalan waa arin aad dhaqan xumo u ah qofka marka uu dhaqan yahay waxyaabo ka mabnuuc ah jira hadii uu qofku maxay ahayd maartii uu qof dhaqan u yahay in marka magaca la iska sheegto dadkan lagu aflagaadeeyo waa arin aad dhaqan xumo ah waxaa la yidhaahdaa dameer intaysan rar baranin bay dhuuso barataa qofku asaga oo aanan maxay ahayd maartay aanan baranin dhaqanka iyo akhlaaqda iyo hogaaminta maxay ahayd inuu maxay ahayd aflagaadi iyo qadaf barto waa wax aanan maxay ahayd laayiq aanan u ahayn dhankooga salaadiintii iyo ugaasyadii iyo nabadoonnadii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey nimankii maalmaha dhaweeyto intay miidiyaha tageen wax aan jirin ka hadlay ayaan arintooda beeninaya waxaan leeyahay meel ay waxay ugaas ka yihiin ma jiraan wax ay matalaan ummadda hawiyana ma jiraan ummaddii ummadda hawiyaha matalaysay ama salaadiintii matalaysay waa kuwan ila fadhiya midigiyo bidixba iga fadhiya ama iga dambeeya madashan joogta sidaa daraaddeed nimankaasi waxay ahaayeen kuwa danaystayaal ah oo dan gaar ah inay ku fushadaan beelaha hawiye raba waxaan halkan isagu nimiday cod yaroo niman waarsataa oo ka sidaayeen miidiya salaadiinta waxaa ka xaaraansan inay caytamaan ummadan oo qoomiyada oo jirta oo bahle oo boqor leh oo aqoonyahan leh oo mudan iyo marwaale inay ku sheegaan dad caaqa waa meel ka dhac ninka ku hadalaya magaca hawiye ma jiro kaa war odhan mayno ninka ku hadalaya karan le ka yimid ugaaskii karanle waa caam midigtayduu fadhiya ree ugaasa ahaado walaalkii hadda ugaaska haya oo ahaado u shaaya laakiin reerka ugaas ku abtirsanaya waa ka ninka midigtayda fadhiya weeye kuwii kale ee la yaqiinayna halkanay fadhiyaan waxaa ka mid ah Ugaas Axmed yare hawiye oo dhan baa yaqaan afka guud ee dhammaan beelaha hawiye ee salaadiintu ay maaragtay qorsheysteen qorshaha u yaalla waxaanu ballan qabannay 26-ka bisha Janaari in ay noqoto maalintii maxaan ku idhaahdaa caleemasaarka golaha dhaqanka beelaha hawiye iyo ugaaskooda guud ballantaasi wax iska bedelay ma jiraa wax iska bedeli doonana ma jiraan insha allahu tacaala hawiye weli ugaas guud ma yeelan laakiin hadduu inuu yeesho raba sababo jira awgood xumaan inuu u duubto ugaaskaas ama u caleemasaara ma rabaan waxay rabaan inay danahooda iyo xaquuqda ay leeyihiin iyo wanaagooda iyo sharafkooda ku muujiyaan waxaa shirkaas weliba lagu soo dhaweynayaa dowladda federaalka inay caleemasaarkaas nooga soo qayb gasho martiqaad baan ugu suubin dowladda killirka ee soomaalidana in martiqaad baan ugu suubin ummadda soomaaliyeed oo dhanna martiqaad baan uga suubin ibraahim cabdi muuse telefishinka caalamiga universal jigjiga isbitaalka kaah ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa waxa uu bilaabay noocii ugu horeeyay ee qalliin ah oo markaasi loo sameynayo dadka ku dhasha cagaqalooca ama cagagediska sida warbixintan uu mar kale ku soo diray Cumar Maxamed Soomane
كه إسبيشاليستي هوسبيتال أو كمدة عسبيتال دا سيدة جارك اللولي حيكوية لما قلد عاصمة دا دالك اي مقدشو ايا باللابي قلينك يوكوه الرية اي نو عيسا اح او لو سمين ايو دادك كودشا عقا قدسك اما عقا قلوعا كه إسبيشاليستي أو كاشن ايا جامعة دا بلاسما أو كمدة جامعة دا كوية لما قلد مقدشو وحا اي سيل عقل آنا هوشان وغفا ايدين ايان والدين تا سوماليا دي عرورتو دا عقا قلوعا كودشا دكتور بشير علي حسين او اح اغاسيمها غودا عسبيتالكا دكتور عبد الفتاح ابراهيم حسن حشره او كميدا مامولكا عسبيتالكا اي رقيه مصطفى حاجي او كسوتي جامعه دا بلاسما ايا مهمه هوشان اسكا كاشانيان فافاهين كسيي والدين تا سوماليد اي غودا دالكا اي ديبدا كو دقن حدان وحيد ان كغه شيغ مشروع ان مغالدا وها كجيرتا باهي وين وحن كو فكرني باهيداس سيدي لو غد مستري كرا يا سد مستري كرا مد كدب وحنا اوغانا دد كريه او مشروع وحنا لا قبل كره ان ايهين جامعه بلاسما ايغو كو غولستي ان بدن عرور اه ان اي وخ او قبطان كنا كافتومان ميش لو ديرلا ماركا باهيده سيان او كبر كرينا وحنا سميناي اسبيتال كان ليرا دكا مهمته اوغو انه وخ اهيد عرور تنيركا سومااليد او ميرول بجوغتا inaan wax ugu qabano waxaan rabnaa in waalidiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed inaan ku baraarujino in ay ka faa'iideystaan mashruucan cagagadiska waxaan jecelnahay in umada Soomaaliyeed dhamaantood mashruucan inay ka faa'iideysan doonaan isbitaalka ka hees bishaalada hospital waxaa loo aasaasay markaan aragnay duruf badan oo caafimaad inay dalkan ka jirto waxaan xoog saarnay si adeeg tayadiisa caafimaad uu aad u sareeyaan dalkan keen leeyeen waan ognahay bulsho badan inay ku qarsan yihiin guryaha dhexdooda markii la yiraahdo cagalaabka anaga hadaan nahay Soomaali dhibaatada congenitalka ama ay ku dhashaan ilmaha markaan aragno waa qarsana si aan uga markaa faa'iideysano wacyi maadaama wacyigelin ay meesha ku jirto inay wacyigeliyaan gaarsiiyaan in la heli karo ama ay jirto barnaamijka ama xaldahay bukaankan noocan ah ama cunuga ku dhashay cagalaabka in cagiisi loo toosin karo iyadoo waqti yar qaadanayso dhaqaatiirta dalkood joogtana ay ku sameyn karaan si lacag la'aan loogu sameyn karo agaasimaha guud ee hay'adda cagatoosinta Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi iyo qaar ka mid ah waalidiinta hore uga faa'iideystay hawshan ayaa dhankooda sidan warbaahinta u sheegay waxa mahad balaan u dirayaa jamacadda balaasma ee dhaqaatiirteeda waxaana mahad iska leh dhaqaatiirtii loo garabsiisay in ma heena agalaabka ah loo toosiyo aad iyo aad waxa uu mahadcelinayaa dhammaan dhaqaatiirta jaamacadda Balaasma waxaan ugu mahadsanahay oo ku faraxsanahay in cunugeeyo agalaab ah in loo toosiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Muqdisho ku dhaqan iyo meelaha kaleba waxaan ka rajaynayaa inay kaalintooda ka qayb ka qaataan haddii noqon lahayd xagga wacyigelinta haddii noqon lahayd xagga maaragtay taageerada iyo dhiirigelinta ubadka yar ee cagaha laaban haddii cagihiisii loo toosinayo in lagu dhiirigeliyo inuu maaragtay dhaqtarka sida maaragtay dhaqtarka uu furayo tallaabooyinka dhaqtarka inay waalidiinta iyo dadka kaleba ay ku dhiirigeliyaan inay maaragtay cunuga uu qaato hawshan oo dalka dibadiisa loogu aadi jiray waxaa xilligan fulinaya dhaqaatiir ajaaniba oo ka howlgalaya xarunta isbitaalka ka ah ee magaalada Muqdisho Umar Maxamed Soomaan Universal TV Muqdisho madaxa hay'adda xuquuqul insaanka ee dalka Ethiopia ayaa waxa uu gaaray xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaana soo booqday xarunta markaasii ajeel ogaadeen dadka lagu xiri jira iyo sidoo kale maxabiis ku jirta xabsi ku yaala magaalada Jigjiga warkaasna waxaa jigjiga inooga soo diray Ismaaciil Ibraahim mushneeradan ayaana si wada jira u booqday jeelkii hore ee deegaanka ee joogaadeen ku caanka ahaa kaas oo bulshada deegaanka ugu suntan barmadow oo ah sooyaalka ismaamule deegaanka waxaana jeelkaasi cid walba oo dhagaysay ku soo dhacdo markaas ku soo degdegaya gabood falo iyo tacadiyo ka dhana maxaabiistii sanadihii ugu dambeeyay 12 sano ah halkaasii soo martay ama ku soo xidhnayd
دكتور دانيال بكالي كوميشنر كوميشن كحقول إنسان كي دالكا أيانا كلاسينا دانينتا وكودون يين اندهي سوكو سواركو غوبيه عقابتي چلوغادين أو مقال يقرالة ده يدها عالميغا حقول إنسان كا ودودا ون أو أهيد إساقو غوب غوو دولستاغي آغاقي أي كدع عيين فعلا دي يسوكو چري چدلكي بهدلك تاليس كيروي ديغان كي كولاك عيين محابيستي بادي دولميغا أحيدنايد سنده ودن بيي هالكاسي وهوي غوها انتا كدب وحا لبدا كوميشنير iyo wafdi kale oo markaasii weelinayay oo ka socday Addis Ababa ay booqasho ku gaareen goobta laga dhisayo jeelka cusub ee markaasii noqonayo jeelka gobolkan faafan u yeelanayo oo markaasii loo soo rarayo maxabiista iminka ku xiran jeelka Amira ugu dambeyntiina kuumishinerka kuumishinka xuquul insaanka ee dalka Dr. Daniel Bakala waxa uu soo gaaray jeelka Amira halkaas oo ay ku jiraan maxabiis badan oo markaasii u xiran kiisas kala duwan waxaana maxabiista la wadaagay dreen kooda iyagoo maxabiista inta badan markaasii ka cabanayay un ciriiri markaasii ka jira goobta waad ugu yaroon waxaana maxabiista ku aamaneen kumishinka asluubta maamulka iyo ciidanka asluubtaba sida wanaagsan ay ula dhaqmayaan marka laga tago goobta ay ku xidhan yihiin oo aad u yar oo ciriiri badan keenaysa jeelkan aan ku jirna jeel fiican weeyaan noloshnadu fiican tahay askarta kumishinku si fiican buu noola dhaqmaa wax dhib ah halkan jeelka ka jira ma jir واحد بعثون اللوجستي وهلكن اللوجستي مشت وانتي عن هلكن سوق الله أنا هذا السنة ديو البان حرناه إنك سوق كي قدام ماضي هذا لا واحد بعث وانت هلك كتشري أنا أركي مشت أسلوبته أيضا كأسلوبته واحد بيجستي مشت نلاش هي عنده وفي عنتها أدبي وفي عنتها نلاش في عمك نلاش هذي اللي قلتك وين ماشون بعير عديرية تشلك ونبعير عديرية ونبه هنا هي تشل هذا ما الفعل لا لو بهي ما ليش هالكن أيضا كأسلوب تجوا سيف عم من ورقة من حقيقة حق عنتظر يا حق تشوف كلا وأخبر شو عن كويس أنا معلمينها أنا كمذا معلمين تمشي عن كشقة سادة ما يا كمذا أنا يا كمذا صدق معلم جودهم كجوجنا لا معلم تبدأ كتمادا هالكن دبعت أقوين إنه واحد صراحة عريري وين ugu dambeyntiina saxaafadda waxa si wada jir ah ula hadlay labada commissioner ee kala Dr. Daniel iyo Waliba Bashir Ahmed Haashi oo ah commissionka asluubta ee deegaanka Soomaalida kulaa deegaanka aad maqleysan commissionka asluubta wuxuu har iyo habeenba u taagan yahay sidoo xuquuqaha maxabiista u sug lahaa isla markaana dadka waa bini'aadam way khaldami karaan dib bay geli karaan laakiin markii gacantaanada soo galaan in aan saxitaan u sameyno maskaxdooda bedelno fikirkooda bedelno kadibna marka kadibna ay macnaheedu ay noqdaan dad dalka iyo dadka wax taraya laakiin ma aha goob dadka lagu ciqaabo ma aha goob dadka lagu jirdilo ma aha goob dadka ayagoo naafa ah ama aragooda ama laxadkooda dhamiyeen goob ay ka soo baxaan ma aha si hore u ahaan jirtay marka arintaasina kulli hada waxaan u maleynayaa maxabiista iyo wees wareysteen commissionka Dr. Daniel waxaan filayaa idinka nafsiyeed goob joogo ahaydeen marka insha Allah hadda muhiimada koowaad ee cabshada nagu badan waxa weeye dad waxa jirada meesha way yartahay ninka maxbuuskan wuxuu u baahan yahay inuu arut sport sameeyo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo maadaama afraadta sameysh ku xiran yahay say marka taa isbeddel ugu timaado waa inuu helo goob buu ku haboon tiina waxaan filayaa toddobaadka soo socda duu aliyadaado inaan ay gabagabow doonto oo halka ka guuri doono xagga ku riisi doona duu aliyadaado Ismaaciil Ibrahim Burgabo Universal TV jigjiga wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland ayaa ka hadashay khasaaraha roobabkii dhawaanta ay u geysteen xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanka kamida Soomaaliland. Cabdirashiid Cabdiwahab Xuseen ayaa markana warkan ka soo diray Hargeysa. Guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo si khaas ah u la hadlayay Universal TV ayaa waxa uu ka warramay roobabkii dabeylaha watee ka daay qaar kamida gobollada Soomaaliland. Khasaaraha ay soo gaarsiiyeen goobaha caafimaadka iyo waliba adeegyada caafimaadka siday hadda u socdaan muddooyinkii u dambeeyay waxa jiray roobab qabow iyo dabeyl bawata oo run ahaantii soo gaaray xeebaheena in dhinaca inland ka ama dhinaca dhulkana roobab soo xakeenay oo daayay roobabkaas way kala dambeeyeen laba jeer bay ahaayeen kii hore bishii hore waxaa soo gaaray dhinaca xeebaha gobolka Sanaag magaalada Mayd ayaa waxaa health center-kii ku yaalay ayuu dhibaato soo gaadhay oo u baahday in dayactir lagu sameeyo hawshaana way ka hawlgashay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo la diyaariyay
qalabkii iyo agabkii lagu dhisi lahaa ee dib loogu dayactir lahaa xarunta caafimaad ayaa haddana roobabkii dambe imiga wiigan daaya yimaadeen, kuwaasaan dib uga yar dhignay, waa diyaar, waana dibna waanu dhisaynaa kaa. Taasina waxaanu isku daynay inaanu degmada Seylac aanu dawo ka gaadhsiina dhinaca badda, oo waxaanu isticmaalnay doomaha ay leedahay wasaaradda caafimaadka mid ka mid a oo berbera aanu dawo kaga rarnay. Markay dhexda socotay ayaa ciidanka ilaaladu ay dib u soo celiyeen oo ay ka cabsoodeen inay baddu ay kacsan tahay. Markii dambe alxamdulilah waxay furmay jidkii oo iminka dawadii way gaadhay Seylac oo gaadiid baanu ku geynay. Inta kale wax dhibaho xeebaha dhinaca berbera wax dhibihi ma jiraan. Dhammaanna waan ka wada warhaynaa, xarumihiina way wada shaqaynayaan. Waxaa jira warqad adoo aad soo saartay ka agaasim ahaan Dr. Maxamed Cabdixirgeey oo ku socota cisbitaalka guud ee magaalada Geesa, cashuur laga qaaday shaqaalaha cisbitaalka oo 600%. Cashuurtaasi dadweynuhu siyaabo kale bay u yar kala fashisheen, balka cashuurtaasi dadweynaha adigu u faahfaahinay. Cashuuraha annagu ma goyno, yacni wasaaradda caafimaadku ma iyadu awood uma laha inay soo saarto warqado lagu jaraya cashuurta. Warqad waxay ahayd un tixraac uu amar iyo warqado ka soo baxay wasaaradda maaliyadda oo soo gaaray wasaaradda caafimaadka, maadaama aan wada shaqayn leenahay, oo lagu codsanayay in la cashuuro gunnooyinka la siiyo shaqaalaha aan rasmiga ahayn. Wixii dee qaranku uu go'aamiyo ee tacriifada ee cashuura ee laga qaadaya shaqaalaha ama laga qaadaya gaadiid u shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka in la fuliyo waa qasab, waa waajib. Gaar dowladda dhexe waxay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa siisaa lacag kaba oo aada u tiro badan. Lacagtaasi halkay martaa? Waa run dowladda dhexe iyada oo dee uu qeyb ka yahay miisaaniyadda guud ee ay qaranku u xadiday ama qaranku ugu talagalay wasaaradda horumarinta caafimaadka, cisbitaalada waxaa gala lacag aada u badan. Miisaaniyadda cusubna waxaa ku jira lacag aada u badan. Lacagahaasi waa lacagaha ka imanaya cashuurta laga qaadayo dadka kala duwan, ku danyara iyo ku waxaysta labadaba. Run ahaantii cisbitaalka waxaa ku baxa lacag aada u badan oo ay ka mid tahay lacagta ajaanibka oo ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa liyo wixii ajaanib oo dhan ee jooga cisbitaalka mushaharkooda waxaa bixisa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Hay-adda qayriga ah ee Ewada ayaa waxaa xaafado ku yaala magaalada Burco ay u qaybisay raashin iyo xoolo nool. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan ka soo diray Burco. Hay-adda East Africa Welfare and Development Association ee loo soo gaabiyo Ewada ayaa deeq isugu jirta raashin iyo xoolo gaarsiisay 39 qoys oo danyara oo ku nool deegaanka Qurcadheer ee duleedka Waqooyi magaalada Burco. Qoysaskan ayaa ka mid ahaa dadkii ay caydhaysay abaartii 2 sano ka hor ku dhufatay dalalka Afrikada Bari. Madaxa hay-adda Ewada Sheikh Aadan Xasan Siciid oo uu heliyo Rafiiq Al-Islaam oo ka soo kicitmay dalka Britain ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka iyo xoolaha ee ay u qaybiyeen qoysaskaasi danyarta. Alxamdulilaahi wasalaatu calaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Maanta waxaynu joognaa halkan iyadoo aynu ku bixinayno ariga xoolaha dhaqana weeyaan oo loogu talagalay khaasatan dadkii ay magaranaysaa abaarihii dheeraa ee isdaba joogay ay saameeyeen ay xooluhu ay ka baxeen ayaa alxamdulilah maanta waxa ilaahay awood noo siiyey inaanu intan aanu reerahan aanu u qaybino arigan dhaqanka. Waa riyo weeyaan, way dhalayaan oo marka 2 bilood dabadood waxa weeyaan waxaan qorsheynay inay u dhalaan oo caana laga maalo magaranaysaa. Marka waxay daba socotaa mashruucii income generationka ee dadka lagu maalgelinayay dadkii ay xooluhu ka baxeen. Sidaad u ogtihiin abaar aad u fara badan oo daba dheer baa soo martay. Dadka reer miyiga noloshoodu waxay ku xidhnayd xoolaha, ayay ku xidhnayd, xooluhu way baxeen oo abaartii way dhammaysay. Dabadeed waxay isugu soo xareen xoolo ilaan ama xoolo yaraan oo waxyaro aan magaranaysaa faraguudkooda ay haystaan, meel kale wax ka soo galaana aanay haysan. Qorsho soconaya weeyaan
magaranaysa dadka wax ka soo geystay ee la soo baxayna ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo waxay u tahay reerka maanta afar riyaad la siiyaa oo dhalay oo loo bilow dabadoodu dhala in boqolaal kumayaal inaad siisay iyaga way uga badan tahay oo noloshoodu waxay ku tiirsan tahay xoolaha ay ku tiirsan tahay marka walaalayaal baraka la fiikum jasaakullaahu khayran mashruucan lagu soo dhiirado waa wax yar weeyaan ilaa $250 ama dollar ya ku filan dheeneen magaranaysa reerkii ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala halkan maanta aynu joogno raashin ayaynu ku qaybinaynaa oo qaybinaynaa faamiliyadii sidaad ogtihiin waa dadkii reer miyiga ahaa ee abaarihii aynu soo dhaafnay ee xooluhu ay ka yaraadeen marka baraka allah fiikum sida joogtada ee hadba marka wixii ilaahayna soo geliyo ayaa maanta waxaanu fursad u helay inaanu intan faamili aanu halkan ugu qaybino raashinka aad arkaysaan baahidu aad iyo aad bay u fara badan tahay waayo waxa weeyaan xoolihii baa ka baxay welina magaranaysa ayay kamay soo kabanin marka waxaan doonaynaa inaan si magaranaysa joogta a marba wixii aynu kari karno inaynu magaranaysa ay loo wado oo la soo gaarsiiyo waxaa kalaan u mahadnaqaynaa ciddii ka soo qayb gashay magaranaysa ay arrintan la soo baxday ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu kordhiyo cali daahir maxamed boos t v-ga caalamiga universal burco iyadoo weli ay socoto gargaarka loo sameynaya dadku ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahadda uu sameeyey webiga shabeelle ee magaalada beledweyne ayaa maantana qaar ka mid a dadka dhibaatadaas oo ay ku hayso magaalada gudaheeda waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed taasoo markaasi loo qeybiyey dadkaasi sida warbixintan uu ku soo dirayo amakaraan lacageed oo ka timid magaalada melbourne ee dalka australia ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii ay saameysay fatahaddii webiga shabeelle dadka maanta deeqda lacagta loo qeybiyey waxay ahaayeen dad waayeelle iyo agoomo oo laga soo dhex xulay bulshada si lacagtan looga dhigo kaalmo cali cibaar oo ah wakiilka deeqdan lacageed ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid lacagtan iyo dadkii ay gaarsiiyeen maanta walba taabanayso dadka walaalahooda ah oo ku nool dalka Australia khaasatan magaalada Melbourne ee jaaliyaddaas u soo gurmatay dadkaas agoonta rajada curyaanka ka kooban iyo dadka aanay dabka shida karin awbariga aana toos u helaynin u soo gargaaray oo muxsanaadka ah ay ugu horeyso niciimo faarax cabdi muumin niciimo nasri waxaan ilaahay ugu baryaynaa meeshay ka soo bixiyeen beddel qeyr qabo inuu allaha awoodi leh ugu beddelo ubadkoodana uguga dhigo kuwo baarriyaal ah ayaga wax ku taro waxaan kaloon u sheegaa dadkii ugu mudnaa oo lagu heli lahaa ajar iyo xasanaad oo adduunye aanqaro ah oo kurbada adduunye iyo mid aanqaro intaba uu ilaahay ugu qaadi lahaa meesha way joogaan allahana u aqbalo ducadooda ay ayaga kasbadeen waxay baraf meel baraf keliya iyagoo jooga waxay ku shaqeeyeen ay walaalahooda u soo dhiibteen ajar iyo xasanaad tiro badan allah ka siiyo ilaahay subxaanahu watacaala aayaddiisa qur-aanka wuxuu ku leeyahay wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cind allah waxaad baxsataan aad horumarsataan ilaahay nafafkiin u horumarsataan maalinta ilaahay maalinta qiyaamada ayaad helaysaan waxaa ogtihiin walaalayaal sadaqada nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay waxyaalaha celiyo balaayooyinka dadkaas waxaan leenahay ugu horeyda nimca oo soo baxsatay sadaqadan ilaahay subxaanahu watacaala sadaqadan allaha ka yeela middii ugu celiyey balaayooyinka qaar ka mida qoysaskii la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa ka mahad celiyey iyagoona u duceeyey walaalihii soomaaliyeed ee soo xasuustay intii ay dhibaatada ku jireen ilaahay khayr ha siiyo ilaahay gacantooda ha soo buuxiyo ilaahay aan ka badhanay ilaahu uu gacantooda soo buuxi ilaahay ilmaha ugu aal ilaahay waanu soo xusuusanay xusuustaa ka qaadin ilaahay waadaan ku barinay ilaahu khayrkaada badan ilaahu khayrkaada badan khayrkaada usoo fur
هو أدم هاد إسكاله إله هو أدم هاد إسكاله إله هو أدم هاد إسكاله تدك ولا لهن أو مسلمين ته أو نصاح سوستي أو كوك أدم صنع بيه أو كوك أدم صنع أو نصاح سوستي صدق دادي إله يو وح قير قب وجوسه بدل وح قير قب إله وجوسه بدل أولادنا إله وضاف محمد عثمان مكران يونيفرسال تي في بلد وين kulama adag oo magaalada dhuusamare ay uga socdeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna wal Jamaa'a ee la doonayo in markaas laga heshiyo sidii loo dhisi lahaa maamul loo dhanyahay oo ay yeeshaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa heshiiskaas wuxuu noqday mid markaas ay labada dhinacba ay heshiiska gaaraan arintaasi waxaana arintaasi soo dhaweeyay shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug sida warbixinta uu dhuusamare inooga soo diray محمد عبد الولي توحو maalmihi la soo dhaafay wadahadalo ay u socdeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna wal Jamaa'a kaas oo looga hadlayay sidii loo dhameyn lahaa khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyn maanta laga gaaray heshiis buuxa iyadoo la xaliyay tabashooyinka ay qabaan Ahlusunna hoggaanka Ahlusunna ayaa loo ogolaaday in 20 kursi ay ku yeeshaan xilbanaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug kaas oo ka imaanaya 89 kursi ee baarlamaanka maamulka Galmudug iyadoo ay xusid mudan tahay in qodobkan uu ahaa kii ugu weynaa ee ay isku hayeen dawladda dhexe iyo Ahlusunna maadaama hoggaanka Ahlusunna ay dalbanayeen in la siiyo 35 xubnood war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah loogu shaaciyay in heshiis laga gaaray arrimaha maamulka Galmudug qoraalka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in Ahlusunna 20 xilibaana looga ogolaaday in laga siiyo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug oo ka koobnaan doona 89 xubnood dhanka kale heshiiskan ayaa waxaa ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxauna sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska laga gaaray dhismaha maamulka Galmudug qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Shaakir ayaa waxaa lagu shaaciyay in arrintani ay door ka qaateen xubnaha beesha caalamka heshiiskan ay wada gaareen dawladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna ayaa waxaa maanta ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb Soomaalo dhulo heshiisay bay ka dhigan tahay xulumadooda Ahlusunna iyo dawladda federaalku haday heshiyeen oo maamulka Galmudug la dhisayo oo sidii loo dhisay lagu heshiyay wax la heli karo ma aha farxad baanu maanta dilacsana sababtoo ah odayba hadda koor waxa la yiri jeel lagu xira wuxuu wax badan jeelki ku jiraba maalin dambe la soo daayay oo markaas reerkii sii tagay habartiisa waa agsiixlo wuxuu yiri wax dhanba jujubnaayo jinna xariga ugu jiray balan caawa jimicsado reer Galmudug horta caawa jimicsanaya mar hadii la heshiyay odayaashii daalay iyo dadkii daalay iyo gabrana heshiiskan waan baan u soo dhaweynaynaa waxaan u arkaa guul u soo hoyatay Sunna wal Jamaa'a iyo dawladda waxaan u arkaa dadka reer Galmudug inay caawa ku seexanayaan ku naloonayaan in dawlad loo dhigo rajo weyn ka qabaan in dawladdu u dhisanto waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dawladdu u dhisanto oo isdhaba isla wada qaadaan maanta waxaa la qaaday cagta la saaray wadadii Cusbeed cagta saarnayay weey Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay weynayo waahid yahay oo arintaas oo sahlan wa sahlan sida Alla uga dhigayna Ilaahay uga ahay waxaan rajaynayaa in odayaasha dhaqankana Ilaahay baan idinku dhaariyaa soo xulinina xildhibaana wax qorin oo wax aqrin una damqanayn dadka iyo deegaanka uu ku matalo xildhibaanka uu lacag uu ka soo xilka soo magadan in dadka u dhiibtay oo oonka iyo gaajada iyo waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta qaba oo wadooyin la'aanta haysa oo dekedda haysan oo airport qurux badan haysan xildhibaan aan ka shaqeynayno shuruucda meel marinaynin ha soo xulinin labadiina dhinacba xulistii xildhibaanada iyo dawladdii Galmudug oo dib loo dhisayay oo muddo cakirneed haddii ay culimada Ahlusunna wal Jamaa'a u tanaasulaan shacabkoodii haddii dadaalkii dawladda federaalka uu guuleystay haddii Galmudug maanta hore u soconayso waxaan leenahay habalyo intii ka shaqeeyday dhammaan ka qaybgalayaashii madaxa xukuumadda hoggaamiyaha guud ee Ahlusunna ra'iisul wasaaraha madaxweynaha Soomaaliya ee xildhibaanada wasiirada ganacsatada culimada beesha caalamka dhammaan intii qayb ka geysatay waxaan leenahay habalyo dhowaan ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loo gudagalo soo xulista baarlamaanka Galmudug iyo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Cabdiweli Tooxow TV-ga caalamiga ah Universal Dhuusamareeb
وفدي كاسو على دالكاسي كونغو بوغاشا كودوغا جالكاسي جابوتي ايا وحا ايصوب بوغدينا مشروع هرومرنتا ورشادينتا اسمه كاسو على دالكاسي جابوتي مركل احمد عبد الكريم ايا وركن كاسو دراي جابوتي deegaanka socda jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Kongo oo booqasho ku joogay maalmihiina dhaafay wadanka Djibouti ayaa maanta booqashadooda ku soo gabagabeeyay mashruuca xarunta horumarinta warshadeynta ee deegaanka Dameerjoog wafdigaanka socda oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa wadanka Djibouti oo hor kacay wasiirka gaarka ah ee dhaqaalaha wadankaasi jamhuuriyadda dimuqraadiga ah Kongo ayaa maanta soo gabagabeeyay booqashooyinkoodii kala duwanaa oo ay ku tageen meelo kala duwan oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha wadanka Djibouti wafdigaani ayaa sidoo kale waxa ka mid ahaa agaasimayaal ka socda wasaarada badan waxayna u kuurgalayeen hirgelinta aaga canshuuraha ka madaxa banaan ee wadanka Djibouti oo ah aaga xorta ah ee ugu ballaaran qaarada Afrika wafdigaani ayaa maanta soo booqday mashruuca loo yaqaano DDID oo ah mashruuca horumarinta warshadeynta ee wadanka Djibouti kaasi oo ka socda deegaanka Dameerjoog loo yaqaan ee duulaadka magaalada Djibouti waxaana wafdigaasi markii ay gaareen xaruntaasi ku soo dhaweeyay madaxda mashruucaasi waxa halkaasii intii ay joogeen wafdiga reer Kongo loogu soo bandhigay mashruucda halkaasii laga fulinayo oo hadda uu dhismaheedu socdo mashruucdaasi oo isugu jira dekad warshado dekadaasi oo halka laga dhoofinayo shidaalka laga soo qaadayo koonfurta Suudaan iyadoo halkaasina lagu guda jiro hawsha dhigitaanka dhuumahaasi ka keenaya koonfurta Suudaan shidaalka halkaasii lagu sifeyn doono kadibna qorshuhu yahay in laga sii dhoofiyo mas'uuliyinta ka socda wadankaasi Kongo ayaa la daawadsiiyay dokumentary ka hadlaya mashruucdaasi habka ay u shaqeyn doonaan marka la dhameystiro iyo inta qaybood ay ka kooban yihiin wafdigan oo maalmahan booqanaya xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin boorarka wadanka Djibouti ayaa maanta soo gabagabeeyay booqashooyinkoodii iyo safarkii ay ku joogeen wadanka Djibouti Axmed Cabdi Kariim Maxamed Universal TV Djibouti mashruuca biyo loogu soo saarayo dadka degan deegaanka Yufle ee degmada Ciragaabe ee gobolka Sanaag ayaa waxa halkaasii ka bilowday ay soo saarista biyahaasi waxaana goobjoog ka ahaa furitaankii mashruucaasi mas'uuliyiinta gobolka Sanaag ee markaasi iyagu iyo gudoomiyaal kaleba warkaasna waxa Ciragaabe ka soo diray Yunis Axmed inta maamulka gobolka iyo degmada ayaa ka qayb galay qoditaanka ceel biyood cusub ama riigkaasi oo laga hirgelin doono magaalada Yufle ee galbeedka degmada Ciragaabe mashruucan biyaha lagu soo saaray magaalada Yufle ay maalgelintiisa iska kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyo hay'adda Actid isla markaana ay fulinayso shirkadda caawiye ayaa waxa daafurkiisii ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ciragaabe istuuha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag mas'uuliyiinta hay'adda Actid iyo shirkadda caawiye iyo salaadinta iyo madax dhaqameedka degmada Yufle waxaana ugu horeynba ka warbixiyay istuuha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sanaag Maxamedin Saciid Cali waxaan maanta insha Allah ta'ala xafladan qiimaha badan iskugu nimi inaan ku bilowno ceel riig ah oo laga qodayo degmada Yufle waa ceelkii ugu horeeyay sida taariikhda oo Yufle laga qodo waa deegaan aad u ballaaran oo biyo la'aan badan ka jirtay alxamdulillah rabbi caalamiin ilaahay maanta wuxuu ku simay in ay isla kaashadaan dowladda uu hoggaaminayo mudane Muuse Biixa Cabdi madaxweynaha iyo wasaaradda horumarinta biyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka waa guul maanta u soo hoyatay insha allahu tacaala aanu ka rajaynayno walibeena guusheedana biyaheedana maalinta maalinteeda aynu sidaa ku daahfurno waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ciragaabe Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag Cabdirsaaq Maxamed Faarax waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Actin iyo shirkadda qodaysaba waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo biyo badan oo khayr qabo macaana Ilaahay naga siiyo ceelku marka shirkaddu idiin dhamayso iyo taqoodaysaaba idinka laydinka tegaya ceelku wuxuu baahanayaa ilaalin wuxuu baahanayaa in layska saaro xil wuxuu baahanayaa in lagu talagalo deynan fadhiisan ceelashu si yarbaa igsidhi ku yimaadaa isagoo duulaya waxa maqlaysaa deynabaa gubatay waxbaa dhacay beebaa go-ay igsidhniku wayna dul joogaa wuu iska dhow yahay hadday inaan ka sii taxadarin reer Yufleow waa siyaadan ceel baa laynu qoda faraha ka qaadaan ceelku waa fadhiisanaya horumarku wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyada meeliba meeshay ka nabadgelyo fiican tahay waa ka horumar badan aad iyo aad waxaan idin kula dardaarmayaa ceelka keliya maaha deegaanka reer Yufle ee waayeel isimo dhallinyaro intaba halka ku taagantihiin
إن نبتقلية حوق الله سارو كعن لسيو ما ملكا وعيسوكونا هالكاسي كهاد لي محمد شامع حسن وكو هاد لي أفكا شركة دعاوية إرهي كان قد إيسا وفافاينك بحيي سيدا أي شركة دودو شقادة نوكو سور دلالي دون تو وحنو نحايا نوكو كمبنيقا عاوية كمبني أو درينيج كبيها قودية مشروع عنا أكتر نشير قريني ديك مدى يفلي سانو دي وركي دكوها ينو لابع عشق هربا ونبين مكانو سيد كسبيني دي لا يو مانت الأساسة إلا مانت ديك مدى وحي باهيدة وين وحوها بيو إن شاء الله دي مدى بيو والغه لي وحنو تشيرينا كمبني هان عيلك ونقودنا إن شاء الله ديالا يدنو بلشدان وقتكينا وحنو هذا الكوكوسو كوبيا هذا الكيو والدميي إن عيلك هلا لاشتو شيدا وقو دردر ولكسين عيلك ونقودنا وحيقنا ننكو ده الكاسي كهادلي سلادين تعوقاشي وحقرات كدقم دايفلي وسيو دوية مشروع بيها اللوغ سوساري مقالة دودا وقدم بنتين وحال كاسي كهادلي برا سابك قبل كسناك محمد أحمد عالين تيم برو والله دردار من رير يفلي كان ورمي مراحل كعيال كان يسوم مراي إلهي المعلومات هي نسيها نوسيا ديو رير يفلوه كو أمانيهين نبت قليدا خلاف لعانتا رير يفلو مركب حلوغ بهايها أرتوحول كو عال دولدين dawladda shaqaalaheeda iyo hawsheeda iyo wixeed iyo maamulkeeda iska leh idinka si laakin waxa la idinka baahan yahay ilaalintiisa Yunus Sheikh Ahmed Universal TV Erigabo wagaag daawadayaal inta aanu ku soo gabagabeynayna warkeenno idin kaga imaanayay telefishanka Universal Studios ee ku yaalla magaalada London aniga oo tal waayna waalid la socodsiinayay inta aan daawadayaal warkan warka xiga hadii Allah wada la ogolaado mar kale ku wada kulmi doonaa anagu isku duubana waxaan idin leenahay wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh